ogeysiis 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 dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii iyo Nawaaxigeed waxaa la ogeysiinayaa Sand Beach School in uu idin hayo waxbarasho heer sare sida KCPE waxbarashada dugsiga hoose dhexe IGSE waxbarashada dugsiga sare oo ah British System iyo Nursery sida oo kale dhanka luqadaha kala duwan sida English Swahili French sida oo kale waxbarashada dadka waaweyn aan waqti u helin inay wax bartaan iyo culuumta computerka oo dhameystiran ayaa halka lagu baraya Sand Beach oo ku yaala xaafadda Islii gaar ahaan wadada 7aad qaybta 2aad Fan Street Second Avenue wixii faahfaahina kala xiriir taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Assalamu alaykum maalimo. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhaw iskoolka Sand Beach. Waa doonaa maalin waxaan rabnay inaad calaashaan noo sharaxdo maadaama iskoolka wax badan baan noo sheegay oo calaashaan oo magaciisa ayaa naga babatay dad badan oo asxaabteena dariskiiga ee dhalinyaro badan dad weyn iyo dad yar baan aragnay iyo wax baranaya marka waxaan rabaa inaan faahfaahin naga siiso iskoolka si calaashaan macuuliyad calaashaan si wax loo barta okay maasanta magacaadu walaal magacayga waa axmed axmed ha yaa axmed soo dhow mar kale iskuul korta qayb badan u leeyahay waxyaab badan waa dhignaa waxaan dhignaa primary ga waxaan kala dhignaa British system ka qaybta primary ga waa ilmaha yaryar ama primary level ka waxbarashada dugsiga hoose dhexe standard 1 ilaa standard 8 maadi iyo diini ma isugu jiro waxaan kala dhignaa British system ka high school level la tan kale waxaan kala dhignaa luqadaha sida English, Kiswahili, Arabic maadooyinka kombiyuutarka xisaabta noo dhignaa so what double Kenyan system and British system yes yeah both there yeah? both yeah. okay adiga markam xaarta ina barato ani ahanteeda markam maadaama waqtiga iyo da'da waxbarashada aan dhiganayo waan dib baa uga soo dhacay markan xarabay in system kan high maadaama primary xogaan soo dhigtay markan xarabay level ka yado xarabay secondary laakiin oo lay bobsinayo marka ma heli kara British system ahaan baa rabaana British system ka waa la helayaa primary ga soo dhameystay sax marka waa la helayaa iskuulka wuxuu furan yahay maalmaha isniinta ilaa jumcada ba xishadaha la galaa waa full day la galaa 7 AM ilaa 4 PM ardayga hadii ay casharada ku adkaadaan oo kale waxaa la siiyaa extra attention baa la siiyaa tuition oo galab evening kii la siiyaa oo always marka waxaa kaloo jirto nidaam iskuulka u degsan jiro oo qaybo badan ah sida in ardayga casharada uu ku qaato si saboorada loogu dhigo si oo muuqaal ayagana loo siiyo casharada sida practical online ma yani casharada aad dhiganaysidba qaarkood ayagoo video ina aad daawatid sidoo kale waxaa meesha ka marnayn extra curricular activities waxyaabaha la dhaho ama gameskii waxaas marka ardayga uu dhiganayo British systemka waxaa dhiganaysaa 2 years hadduu ilaahay yiraahdo uniform lagu dhigtaa iskuulka waa full school uniform lagaaga baahan yahay markasta iskuulka dhex joogtid maalmaha xisadaha dhiganaysid subaxii 1 saac ay imaanaysaa nidaamkaasa marka u deg bulshada waxbarashada jecel waxaa ugu bishaareynaya inay kusoo dhawaadaan iskuulka Sand Beach School iskuulka wuxuu leeyahay qaybo kala duwan sida qaybta primary ama dugsiga hoose dhexe oo diini iyo maadi isugu jirto quraanka iyo siirada tajwiidka tawxiidka kulli waxaa kaloo ugu bishaareynaynaa bulshada inay helayaan waxbarashada dugsiga hoose dhexe ama sare British systemka sidoo kale luuqadaha luuqada Englishka Kiswahiliga iyo Carabiga waxaa meesha ka marnayn barashada culuumta kombiyuutarka marka dhammaan dadweynaha degan xaafadda Islii iyo guud ahaan Nairobi iyo gobollada kuwa naga soo gaari karo waxaan ugu bishaareynaynaa inay iskuulka ay kusoo dhawaadaan macallimiinta waa macallimiin khibrad leh iskuulka waa iskuul tayo leh qalabaysan
marka qaabkii ugu dambeeyay oo hab casri ardada wax lagu barayo inay ku soo dhawaadaan. Waxaa xusid mudan iskuulka Sembridge muddadii badneyd uu jiray inuu soo saaray arday Soomaaliyeed oo fara badan, qaarkoodna ay dalka iyo dibaddiisaba ay waxbarashadooda kasii siyaadsanayaan, qaarkoodna si xirfadaysan ay uga shaqaysanayaan waddankan Kenya gudihiisa iyo dibaddiisaba. Iskuulka wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, 7th Street, 2nd Avenue. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambaradeeda. Mahadsanidiin. What's your name? Idris. Which grade are you? One. Grade one? Yes. Can you read from this one? This one? Yes. English. Yes. Both of them you can read. Boy. Eh? Jet. Yes. Buy. A bag. Bag. Okay. Just please can you, what's your name? Shaki. Okay. How old are you? 5 years old. Okay. Which grade are you? Grade one. Can you please from this one? Kiswahili? Yes. Okay. Yeah. Moto. Meza. Mama. Papa. Dada. I'm gonna go get it.